شيخ جامع حسين محمود شيخ جامع وداد او كميدا علمدا سومالي لان اسلام مركانا علمدا سنة رسولك كتاب القران الكريم كاددك كدويه ايا waxa uu ka hadlay xanuunka corona virus ee ka dilaacay dalka China isagoo sheegay in xanuunkaasi ka dhashay cuqubo iyo cadaadis dadka Chinese ay saareen dadka dalkaasi ku dhaqanay Chinese ee muslimiinta isla markaana ay ifka ku cadaabeen waxaan u sheegay taasi inay keentay in cada ilaahay ku dhacdo isla markaana xanuunkaasi loo maareen la yahay uu dalkaasi ka dilaaco isagoo arimaasi ka hadlayna waxa uu yiri bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa sallallaahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi wa sallam amma ba'du assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala fa yaqulu allahu tabaaraka wa ta'aala fa amma 'aadun fastakbaru fil ardi bighayri alhaq wa qaalu man ashaddu minna quwwah أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون إلهي سبحانه وتعالى ولا ليال آن waxaynu bariyahan dambe la soconay xanuun waxa weeye ku dhacay dawladda waxa weeye China oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa weeye markay awood sheegteen Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa weeye uu ku kibir jabinayo xanuunkaas oo waxa weeye ay u bixiyaan viruska waxa weeye corona ay u bixiyaan doqoni qufacda baa la yiri semeel looga yimi waxa weeye may garan waayo waxa weeye dadka muslimiinta abay dhibaateeyeen diintoodii bay maaragtay u diideen inay muujistaan iyo cibaadadkii iyo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xiriirka ay la lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa weeye markay muslimiinta ay dhibeen waxa weeye ibada jamaaciye waxa weeye ay sameeyeen Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa weeye waa ka argoostay waxa weeye meel aanay filaneynin ayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa weeye uu kaga yimi Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu noo tusaaleenayaa oo Qur'aankeenu waxa weeye mar walbayna tusayaa umam waxa weeye adduunka soo maray oo waxa weeye kibray oo maaragtay qooqay oo xad dhaafay oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xuduudkii uu dajiyay dhaafay waxa kamid ah waxa weeye caad reer caad Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aayadiin imka akhriyeenay fa amma 'aadun fastakbaru fil ardi bighayri alhaq reer caad waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa ta'aala arlada korkeeda ayay ku kibreen baa la yiri iyagaan waxa weeye xaq u lahayn inay kibraan tabeetana qaaluu man ashaddu minna quwwa waxa weeye yaa naga awood badan bay yiraahdeen maanta adduunka cid naga awood badan oo waxaanu haysanay sanaacaadkaanu sameyno sameyn kara waxa weeye ma jiro walidaalika waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa uu leeyahay alam yarow war miyaanay arkayn baa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu leeyahay ilaahay miyaanay arkayn baa leeyahay allihii abuuray inuu iyaga ka awood badan yahay laakiin waxa weeyaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala deer rumaysan awoodihiisa maaha Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ma rumaysna dadka muslimiinta ah waxa weeye ay laayeen habaarkii dadka muslimiinta ay habaarayeen iyo baryadii kuwaas Ilaahay ay baryayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala meel aanay filanayn Ilaahay kaga yimi maanta waxay marayaan waxa weeye dhaqaalahoodii inuu siiro noqdo in waxa weeye la go'doomiyo dhaqaalihii iyo technology-dii waxa weeye ay maaragtay ku faanayeen ayaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa weeye uu ku fashiliyay oo Alle subxaanahu wa ta'aala awooddooda maanta uu tusay inaanay waxba qaban karin oo technology-dan iyo waxa weeye bila ka hor madaxweynahooda waxa weeye sheeydaanka ah waxa weeye intuu maxfal soo istaagay baa waxa uu la soo istaagay sida reer caad maanta adduunka cid naga hormarsan oo waxaanu haysana haysata oo waxa weeye maaragtay saanada iyo hubka iyo qalabka iyo sharaa'ika waxa weeye shirkadaha iyo waxyaabaha ganacsiyaadka iyo dhaqaalaha cid naga hormarsan ma jirto laakiin maanta waxa weeye dhaqaalahoodii iyo caafimaadkoodii iyo technology-dii iyo waxa ay ku faanayeen dhamaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala zero ayuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ka dhigay inay maanta taagan tahay وما كان ليعجزه من شيء إلهي سبحانه وتعالى شيء عجز جلناه أدونك وحويه ما تشوقه
إلهي سبحانه وتعالى آيات كاسا وحوية وكموشي وحوية إلهي سبحانه وتعالى وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما كان لهم من دونه من وال إلهي سبحانه وتعالى هدي قوم وحوية حمان أولادونه وإنه هلاقي عذاب الله سبحانه وتعالى وقلت ترقله إذ وحوية وقه لنيسا والله سبحانه وتعالى كقب نيسا وحوية مجرد وحوية دولة كستا أو قوغدا يقف كستا أو وحوية ظلمي لي مادة وحوية إلهي سبحانه وتعالى تاسوك لأي وحوية وكقب نيا إن بطش ربك للشديد إلهي سبحانه وتعالى قبل الشديد وحوية ومدرا ددك مسلمين تا وحوية دباتيين dadka muslimiintina waxa weeye ay daawanayeen sida waxa weeye loo baabinaayay oo waxa weeye maanta dadka muslimiinta aanay isu damqanaynin idina waxa weeye runtii aanay u hadlaynin ilaahay subxaanahu wa ta'ala bariyadii ay bariyeen ilaahay waa ka ajiibay waxa weeye dawladdii jeenana ilaahay subxaanahu wa ta'ala waa uga argooyay maanta waxa weeye dariiqyada inay ku madhaan oo waxa weeye maaragtay ilaahay subxaanahu wa ta'ala ayuu waxa weeye tusay xanuunkaasi waxaan eedan karaa waa aaya من آيات الله وحوي وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر إلهي سبحانه وتعالى وحوي عيدا كيسة إيه وحوي ماركت يسكرتي سعد إلهي سبحانه وتعالى يترك وبنت مجران الله أحين محمد عبد الله صفر ستار تي في مقالة بربرا.